السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الكسود وهذا برنامج كيني دبلوماسي برنامج كيني دبلوماسي أحبين ماذا نعاه وعنها وحي نوكاكيش وامينا سؤاشة محايا هاي سببتي دولة فرانسيسكو أي هادا كوروغا بحدا غاشانبورتا ناتو شاكي كوماجرو شخصي أي مدحدا كالدوانا غاشانبورتا ناتو وقلنا أبي هنا كمتكا إنو يهي مدحوينها الدلك التركي رجب ضيب إردوغان نعيبكا أي وقبان مدحوينة إردوغان ayaa markay nu dhankooda ka eegno waxa uu yahay mid saxan maadaama Erdogan uu yahay hoggaamiyaha kaliya ka mid ka gaashaanbuurta ee ilaahay kelinimadiisa iyo tooxiidka diinta islaamka qiraya dalka turkiguna uu yahay dalka iyo kan kaliya islaama ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan intaasuna waa mid inagaga filan maadaama aynu ognahay reer galbeedku inay nacab yihiin diinta iyo dadka muslimiinta aba balse markeedii horeba dawladda Turkigu waxay ugu biirtay gaashaanbuurta NATO danteedo ay xilliga ka dhaxarkaysay iyo inay lafaheeda u baqday hadii aad danaynaysan daawada yaalin inuu ka sameeyo barnaamij qaabkee ugu biirtay dawladda Turkigu gaashaanbuurta NATO waxa idin furan inaad codsataan waana idin sameeyneyna habeen iyo maalinba waxay kabuhu noogu jiraan sidii aanu idin ka idin qadin lahayn aynu ku socono barnaamijkeena naciibka ay u qabaan Turkiga ayay iyagu ka tusaaleeyaan dadyowga adduunka meel dhow waxayna gebigiisaba ka soo bilaabaan diidmadii ay u diideen inay ka iibiyaan dalka Turkiga diyaaradda F-35 waa diyaaradda ugu dambeysay uguna wanaagsan tiknoolajiyad ahaan ee reer galbeed samaystay diidmada diyaaradda ayaa ku sababay inay timid kadib markii uu madaxweyne Erdogan dalka Ruushka ka soo iibsaday qaabka lagu difaaco cirka lagu magacaabo S-400 oo isagu waa qaabka iyo kan ugu wanaagsan ee adduunka haatan laga heli karo cir lagu ilaaliyo lacagina ay goyn karto qaabka ayaa waxa uu yahay mid ay dawladda Ruushku ugu talagashay inuu ururiyo macluumaadka diyaaradda sidoo kalena waa mid awood u leh inuu iyadoo dhanba dhulka soo dhigo balse waxa soo baxay haatan nin kaalinta ku haysta madaxweyne Erdogan waana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isaga toddobaadadii la soo dhaafay warbaahinta reer galbeedku ay ku sheegayeen inuu noqday ninka loogu nacab yahay madaxda gaashaanbuurta NATO Macron ayaa dawladaha reer galbeedka ku eedeeyeen inuu xagliyo dalka Ruushka iyo waliba dalka Shiinaha oo isu weyn isu hayaan dalalka reer galbeedka waana Macron oo maalinimadii shalay dalkiisa ku marti geliyay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waa Emmanuel Macron oo isagu sanadkii la soo dhaafay booqday dalka Shiinaha reer galbeedkana u sheegay in la soo gaaray xilligii Yurubiyaanku ay ka reebi lahaayeen siyaasadooda arrimaha dibadda guvernanta ay ku xiran tahay Washington waxa uu xilligaa sheegay dalka Shiinuhu inuu yahay kan ugu awooda badan adduunka Yurubiyaankana looga baahan yahay inay la yeeshaan xiriirro aad u qoto dheer haddaba Emmanuel Macron ma aha madaxweynihii ugu horeeyay Faransiiska ee ka hor yimid gaashaanbuurta NATO daawadayaal dawladda Faransiisku sanadkii 1966 waxay ka baxday gabi ahaanba gaashaanbuurta NATO xilliga dalka Faransiiska waxa madaxweyne ka ahaa Charles de Gaulle xilligii hore la sameeyay gaashaanbuurta NATO waxay ahayd mid ku soo beegantay xilligeedii waxana la aasaasay markii uu dhamaaday dagaal weynihii labaad ee adduunku dawladaha adduunka oo dhamina waxay ahaayeen kuwa iyagu kala baqayay sidoo kalena uu ka muuqdo gudahooda burbur la hadlay hadaba gabi ahaantoodu waxay u arkayeen gaashaanbuur ay u dhameystiran yihiin inay noqonayso meesha ay ku badbaadayaan iyagoo aan ka fiirsan qaabka loo dhisi doono gaashaanbuurtaana waxay saxiixeen heshiiska Washington ee gaashaanbuurta lagu dhisay madaxweynihii xilligaas ee Faransiiska Charles de Gaulle xilli dambe waxa uu istusay in siyaasadda iyo dhaqaalaha dalkiisa oo dhan laga maamulayo Washington dabcan madaxweynahaas waxa uu ahaa mid ka dhirigsan darbaaxadii Jarmalku ku dhuftay dagaal weynihii labaad ee adduunka dalka Faransiisku waxa uu ahaa dal waligii adduunka taariikh ku lahaa dalal badanna gumaystay muddo kooban gudaheedna dalka Jarmalka waxa uu suuro gashay inuu gabi ahaantiisa qabsado waxana uu ogolaa Charles de Gaulle madaxiisa inuu hoos dhigo dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka balse xilli dambe waxa uu istusay ciqaabta ay ciqaabayaan inay ka badan tahay foolxumadii Jarmalku u geystay gaashaanbuurta NATO ayaa iyadoo dhammi waxay tahay daawadayaal mid la socota siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxaanuna oran karnaa magaca uu leeyahay gaashaanbuur ka tahay balse siyaasadaha ay ku shaqeysay waa dalka Mareykanka iyo hadba wixii uu rabo taliyaha ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO hadii uu goorale waxa uu noqdaa general u dhashay dalka Mareykanka waxaana uu isku hayaa xilalka taliyaha ugu sarreeya Yurub iyo waliba taliyaha gaashaanbuurta NATO taliya ku xigeenna gaashaanbuurta waxaa ka noqon kara oo keliya general isagu u dhashay dalka Ingiriiska
تشارلز دوغول حلقة وحوس سياسة قاشان بورتا نا تردمين اي تهي ميدي لبدا دور دوت كودان ايستان وقدامينا واحد دور وين كعياري ان دالك فرانسيسكو قاشان بورتا نا تو اسكاقبحو مركي اي دولة دمرايكن كسو سارتي حديداد اي حديد اي سومد حيادا نوغل ياركي دالك فرانسيسكو هايستو يوير رول باقي قاد اي سدولة داسو اينا اي مركي اي دهرو او قلاشك اي شو واشيطون ارينتا ايو سيتو سوغ بيديدي وحانا او كودا واغي مدحويري تشارلز دوغول inu iska gabaxay gabi ahaan bagaashan buurta NATO muddo 3 iyo 4 sanadood ayaan Faransiisku kamid ahaa in gaashan buurta NATO waxana ay dawladda Faransiisku dib gaashan buurta ugu soo noqotay sanadkii 2009kii xilligaas uu saxay raalina ka noqday madaxweynihii xilliga Faransiiska ka arimay Nicolas Sarkozy noqoshada Faransiisku ku soo noqday gaashan buurta NATO ayaan dadka Faransiiska in ka badan 150 raali ka ahayn ilaa iyo maalinimada maanta ah waxana jiray in ka badan 4 xisbi oo kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka Faransiiska ilaa iyo haatan u ololeeya in dawladoodu gabi ahaanba iskaga baxdo mar labaad si rasmi ah ugu guurto gaashaan buurta NATO. Dadka Faransiiska ayaa 60% wali waxay yihiin kuwa taageersan gaashaan buurta NATO iyo dalkoodu inuu yahay dal reer galbeed ah loogana baahan yahay inay kamid ahaadaan dalalka reer galbeedka siyaasadii ciidan ahaanba anki hadii taasu ay wax yeelayso awoodooda gaarka ah balse 35 kamid ah dadka Faransiiska waa kuwa aaminsan in awoodooda ku jirta talooyinkooda oo ka soo baxa Paris aan la sugin magaalooyinka Brussels iyo waliba tan ugu daran ee Washington. Madaxweynaha haatan ka arimay dalka Faransiiska Emmanuel Macron waa nin ka mid ah dadyowga Faransiiska 35% ka ah ee aaminsan awoodda Faransiiska in dib loogu soo celiyo dalka Faransiiska. Waa nin aaminsan dowladda Faransiisku inay tahay mid ka taariikh weyn Ingiriiska iyo Mareykankaba aan looga baahnayn inay iyagu madaxooda hoos geeyaan dalalka. Ma filayno sanadada soo socda in dawladda Faransiisku gabi ahaanba ay gaashaan buurta NATO iskaga baxdo, balse waxaan meesha laga saari karin inay maalin uun dawladda Faransiisku ka bixi doonto gaashaan buurta NATO iyo waliba midowga Yurub oo ay xubin muhiim ka tahay. Waa dawladda Faransiisku inta ay ka tirsanayd midowga Yurub iyo gaashaan buurta NATO weyday meelo badan ay iska haysan jirtay ayna ka mid ahaayeen dalalka ku yaala galbeedka Afrika oo iyagu ahaa kuwa ay weligoodba khayraadkooda guranaysay. Daawada muuqaalka inoo lay garay inoo nasii sheer garay. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.